aan soo hareen 124 neef intana ka soo hadhay ah ah way loo dhamaatay awna tusi neef intan hadda labadana hadda inta hadda saakada aad keentay ma labadan dhimaad faray faraad yaa xeer ma sanay do mooro ku qoray haya tan xageey maxay ra farra ka soo roodi haya waxaan ku soo dhawaada channelkayga African Culture waxa kale waa abaaraha soomaaliya videogan bilkooda la soo geliyey dadkii abaar baa qaaday waa baabeer reer miyigii colay waa ka dhammaadeen dadkii la dhimashay hadda ko inay dhintaan dadkii inay dhintaan baa dadkii bilaabeen soomaaliya ka gaca meesha dadka waxtara assalaamu calaykum waraxmatullahi